dhawaada warka galabnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe sar kumbelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo maanta gudaha magaalada muqdisho ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay iyo halka uu ka dhacay iyo sababta ka dambeysay ayaa soo baxaya dagaal dhimasho leh oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa idii hayna daawadayaal ciidamada ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya ka wada tirsan ayaa maanta ku dagaalamay xaafad ka tirsan degmada kaaran ee gobolkaasi banaadir sida ay xaqiijiyeen dadka deegaankaasi isla markaasina dagaalka uu xoogganay dagaalkan oo ka dhacay xaafadda Al-Cadaala gaar ahaan halka loo yaqaano Kumbacooli oo ka tirsan Kaaran ayaa wuxuu dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka degmada Kaaran iyo ciidamada militariga Soomaaliya kuwaasi oo si toos ah u hoostaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida aan xogta ku helaynay dagaalkani ayaa wuxuu ka dhashay muran ku saabsan dhul ku yaala degmada Kaaran waxaana weli halkaasi ka taagay xiisad aad u xoogan islamarkaasina israsaasayntii kadib iminka xiisada ay degan tahay. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ahay sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay tiro kale oo shacab ahay oo la geeyay isbitaalka Muqdisho islamarkaasina lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi ka dhacay xaafadda Al-Cadaala ee degmadaasi Kaaran. Ciidamada dowladda ayaa marar badan sidaan oo kale ugu dagaalamay magaalada Muqdisho iyagoo kala taageeraya dad ku beel ahi oo isku haysta dhul ama guryo laysku haysta halkaasi. Haddaba wixii kusoo kordhidib ayaan kasoo dabin doonaa haddii rabbi qadar weli maysan ka hadlin maamulka Kaaran iyo maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ahaatee dagaalkaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa ayaa la yidhi halkaasi dhul laysku haysto. Dhinaca kale Kayro oo farin adag siiyey ama amray guddiga xakamaynta caabuqa 19 islamarkaasina habeen kasta ay wada kulmaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kayre ayaa xalay guddoomiyey shirka guddiga xakamaynta cudurka caabuqa 19 kaas oo habeen walba ay qabato ama uu qabto shirkaasi islamarkaasina ay ka wada xaajoodaan arrinta meesha u maraysa. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sida ay u socdaan dadaalada lagula dagaalamayo cudurka caabuqa 19 oo haatan faran ba-an ku haya Soomaaliya islamarkaasina aad u faafaya. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday arrimo ku aadan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha ay sameynayaan webiga Shabeelle oo aad iminka loo barakacayo. Kayre ayaa faray xubnaha guddiga in la isku dhinac wado xakamaynta cudurka caabuqa 19 iyo gurmadka la gaarsiinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan islamarkaasina biyaha dhex jiifa waa xilli Ramadaan ay tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa amray in la dedejiyo dadaalada loogu gurmanayo dadka tabaalaysan xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo aad fadligeeda wadato. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo lagu go'aamiyey in laysku dhinac wado dadaalada xakamaynta caabuqa 19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay wabiyada iyo roobabka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ee dhexe ay gaarsiisay Puntland gargaar gurmad loogu talagalay qoysaskii ay saameysay daadadkii magaalada Qardho ee maamulkaasi oo iminka si weyn usoo hagaagay. Sidoo kale iminka ganacsiga dib ugu soo laabtay magaalada Qardho. Sigasaba ahaatee webiga Shabeelle ayaa meelo badan aad ugu fatahay haba ugu darnaatee bacaad weyn oo la leeyahay ama la arkayo muuqaalo naxdin badan islamarkaasina dadka qaarkood daadad u qaaday oo webiga soo fatahay islamarkaasina xaafadihii ay ka guureen barakac xoogan ayaa halkaasi ka jira. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre ayaa amray in dadkaasi fatahaadaha la gargaaro. Goobo badan oo gobolka Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan ayuu ku fatahay webiga Shabeelle. Dhinaca kale Soomaaliland oo joojisay munaasabada ka dhici jiray deegaanada Soomaaliland islamarkaasina cabsi laga qabo caabuqa 19. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba joojiyeen laba munaasabadood oo sanadkii mar lagu qaban jiray deegaanada sababo la xiriira cudurka caabuqa 19 oo cabsi weyn laga qabo islamarkaasina macquul ay tahay dadka hadii halkaasi isku yimaadaan oo halkaasi cudurka ay kala qaadi karaan. Munaasabadda 8 May oo ku beegan markii ay Soomaaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isku taagto oo ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale iyo 26 June oo ku beegan markii la taagay calanka Soomaaliyeed sanadii 1906 labadaasba gebi ahaanba waa la joojiyey cabsi laga qabo cudurka caabuqa 19. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxa uu sheegay in la joojiyey labadaasi munaasabadood ee la qaban jiray taasoo beddelkeeda ay jiri doonaan khudbado qaran oo madaxda Soomaaliland ay jeedi doonaan islamarkaasina guryaha si toosa looga fiirsan karo. Hadalkani ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu ku sheegay booqasho uu maanta ku tegay xarunta guddiga ka hortaga caabuqa 19 ee maamulkaasi Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli caabuqa 19 oo fara ba-an ku haya gudaha Soomaaliya gaar ahaan maamulka Soomaaliland islamarkaasina cabsi weyn loogu jiro.
sidoo kale ma uusan soo qaadin 18 May sanad guuradii Soomaaliland, isla markaasina macquul ay tahay aydan in la joojiyo maadaama iminka wax yar un oo ka dhiman yihiin 18 May. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland ayaa la tacaalaysa cudurka caabuqa 19 oo deegaanadeeda qaybo ka mid ah laga helay, isla markaasina dad u geeriyoodeen markii ugu horreysay. Si kastaba ha ahaatee, dadaallo wacyigelin iyo gargaar ayay wadaan reer Soomaaliland. Dhinaca kale, James Iswaam oo fariin cusub u soo diray madaxda Soomaaliya dhammaana uga digay warbaahinta xorta ah in la caburiyo. Ergiga gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ku aadan munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Waxa uu ku booriyey ixtiraamka xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed. Haddaba warbixintii uu soo saaray safiirkaasi ayaa sidatan u qorneyd: munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya wuxuu maanta ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed in ay awood u yeeshaan in ay shaqadooda u gutaan si xor ah oo cabsi aan lahayn. Warbaahintu door muhiim ah ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa uu hadalka iyo codsiinta dadka u nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxay u baahan yihiin in ay awood u yeeshaan in ay howlahooda muhiimka ahi u gudaan si ka madax bannaan. Rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo faafreebid, ayuu yiri wakiilka gaarka ee xubnaha guud ee qaramada midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, Master James Iswaam. Waa in sidaasi xaalad ay ahaataa mar walba, gaar ahaan xilliyada lagu jiro ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashadeeda qaranka ah. Qof iyo cod ahi tani waa munaasabad taariikhi ah oo u baahan wax warbaahineed oo firfircoon oo xor ah oo bed qabta, taas oo awood u leh inay wararka usoo tabiso si cabsi la'aan ah ay eex la'aan ah, ayuu raaciyey Mr. James Iswaam. Maadaama dalka uu la tacaalayo cudurka safmareynka ee caabuqa 19 ayaa baahida loo qabo in warbaahinta soo tabiso warar sugan oo waqtigeeda kusoo beegma, ayaa sidoo kale ah arrin muhiim ah gacan ka geysanaysa kor u qaadista wacyigelinta, taas oo badbaadin karta nolosha dadka, ayuu yiri. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadiida aasaasiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Waxaa la xusaa sanad kasta 3 May, waxaana halku dhig maalintaasi sanadka uu yahay saxaafad aan lahayn cabsi ama eex, iyadoo halku dhiga faahfaahsanna uu yahay sida badqabka haweenka iyo ragga suxufiyiinta ahi. Saxaafadda madaxa bannaan oo xirfad leh oo ka caagan saameynta siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo sinaanta jinsiga ee dhammaan dhinacyada warbaahinta ahi. Baaqa caalamka ee qaramada midoobay ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ay saxiixday ayaa dhigaya in xurriyadda hadalka ay tahay xuquuq aadane oo aasaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu kusoo aaday qoraalkani uu soo diray ama baaqani uu soo diray 3 May oo ah maalinta xurriyadda saxaafadda, isla markaasina xilli la sheegayo magaalada Muqdisho saxafiyiin aad u badan halkaasi lagu cabsi geliyay, qaarkood la xiray, qaarkoodna markasta loo hanjabo. Xalay ayaa ahayd xabsi aad u xoog badan oo dadka lagu ciqaabo oo ku yaallo degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay kasoo bixisaa warbixinna naxdin leh. Isla markaasina wariyaal halkaas la ciqaabay ayaa soo baxday. Diyaariyahan OSIL oo magaalada Muqdisho ka qaybinaya 4 gaar ahi, isla markaasina ugu talagalay magaalada Muqdisho inuu dadka masaakiinta afuriyo iyo wadamo kale oo ka tirsan caalamka. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo dalka Jarmalka, Mosul OSIL ayaa gargaar loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ka qaybinaya goobo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Master OSIL ayaa lacag dhan $100,000 ugu deeqay hay'adda bisha cas ee ay si gargaar ugu qaybiso muslimiinta dhowr dal ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Lacagtan ayaa waxaa loo adeegsan doonaa 4 lagu siiyo 16,000 oo qofood oo ku nool dalka Turkiga inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, sida ay sheegtay hay'adda bisha cas ee dalkaasi Turkiga. Sidoo kale, qoysaska ku kala nool Turkiga iyo Syria ayaa 2,000 oo xirmo oo gargaar ahi ka heli doono deeqda OSIL, halka 900 oo xirmo 4 ahi laga qaybin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kareem Kinik oo ah madaxa hay'adda bisha cas ee dalkaasi Turkiga ayaa xidiga fadhigiisu yahay magaalada London ugu mahad celiya deeqdiisa, islamarkaasina si weyn u bogaadiyey. Waxaan qaybin doonaa, ayuu yiri, xirmooyinka gargaarka ee uu ku deeqay walaalkeen Mosul OSIL, waxaana uu gaarsiin doonaa dadka loogu talagalay sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yiri Master Kareem. OSIL ayaa ku dhashay kuna koray dalkaasi Jarmalka, hase yeeshee qoyskiisa ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Turkiga, asigana aad ayuu jecel yahay inuu inta badan dadka Turkiya iyo siyaasadda iyo xataa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu aad u jecel yahay, islamarkaasina uu markasta aad moodidba inuu yahaybo inuu ku dhashay waddankaasi Turkiga.
si kastaba ha ahaatee aad ayuu u mahadsan yahay ayaan leynahay master osil oo ah nin lagu daydo isla markaasna muslimka aad u jecel dhinaca kale xog xasaasiya dowladda qatar oo wafdi u dirtay somaliland iyo ujeedka ka dambeysay oo la ogaaday dowladda dalkaasi qatar ayaa dhowaan la filayaa in magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland ay usoo dirto wafdi culus oo qayb ka noqonaya mucaawino dhowaan ay dowladdaasi kasoo dejisay magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somaliland sida ay tibaaxayaan xogo aanu ka helnay safarka wafdigaasi ayaa kusoo aadi doona dhammaadka ama bilowga toddobaadka cusub iyagoo la socdo diyaarad mucaawino caafimaad ah oo wax weyn ka caawin doona xukuumadda somaliland dhanka la dagaalanka cudurka caabuqa safmareenka ahi ee dhibaato culus ku haayo adduunka intiisa kale imankana soomaaliya uu lafaha kasoo galay wafdigaasi ayaa la filayaa in deeqdaasi ay ku wareejiyaan guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga ee soomaaliland ee madaxweyne muuse biixi ugu igmaday inay hormuud u noqdaan la dagaalanka ka dhanka cudurka caabuqa 19 mana cadda ilaa hadda in deeqdaasi ay ku imaanayso codsi ay soomaaliland u gudbisay dowladda qatar iyo in si iskeed ahi ay qatar u soo gaarsiinayso mucaawinadaasi xilli ay dhowaan dowladda imaaraadka carabta ay deeq caafimaad ka dejisay magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland dowladda qatar ayaa inta badan lagu tiriyaa inay xiriir dhow oo saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda federaalka soomaaliya iyadoo deeqdani la filayo ay dadka qaarkood u arkaan in qatar ay danaynayso inay xiriir diblomaasiyadeed oo cusub la samayso soomaaliland walow uusan si rasmi ah u caddayn arrinkaasi waxayna deeqdaasi ay noqon doontaa middii ugu horreysay oo nooceeda ahay oo dowladda qatar ay si toosa u deeqdo xukuumadda soomaaliland reer soomaaliland ayaana aad ugu baahanaya xukuumadda soomaaliland maadaama cudurka caabuqa 19 oo geyga soomaaliland uu ka jiro si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka si weyn loo ageen danaha ay ka leedahay maadaama markii ugu horreyso ay caafimaad gargaar gaarsiinayso soomaaliland